taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Xasan Siciid Samatar saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay taliyaha howlgalka midowga Yurub General Fijele kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga dalka saraakiisha midowga Yurub iyadoona kulankaasi looga hadlay wada shaqaynta midowga Yurub iyo taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab isla markaana ay midowga Yurub ay gacan ka geystaan tababarka iyo taakuleynta qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dambeyn saraakiisha midowga Yurub iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray qaybo ka mid ah dhismayaasha taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan dib u dayactir lagu sameeyay. Nasteexa Maxamed Cumar.